السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن ونكسن مانتين داوديال ملك صدافة عالم كات كتوكتان خلقني ويستي في عطكور مركيد وعرشدة داوديال وحل سوقاري هذا ننسوق ديتنا وروح وقت حدك نقف سوقاري ديغان كدلكي دلك دلدي سوحا نسيطة وسيدنا سعسيدون هدو اي بيدمو أنا هو عمران أحمد وقضو بدك ودركونا وحاكم إذا وريقي لبادة إدها فركة والله تلالكي كورتك ودركة دباشا ياكب الله ودحرنتو ديغان كيمغل adeegii daawinta ee qalliinka indhaha ee bilaashka ay ku socdaan mal la zanaaw meemar iyo rubro hospital oo ay ergooda dib ugu helen 420 qof ayaa la soo gabagabeeyay midowga afrika ayaa sheegay inay guuntiga u gaamsan doonaan sidii ay sanadkan cusub ee 2018 ka waxa kamayn lahayn musuqa ku faafay gudaha wadamada afrika qodobadaas waxa hay'adda wadayaal qodobada ugu door korona ee warka haatan ku soo dhawaada qodobadan iyo ku kala dhameystiran faafayto hayag daawad yaal soo noqon waxaan marka la imkana ku soo dhawaada qodobadii oo faafasan wareegii labaad ee dahfurka oo la talaalkay ka hortaga cudurka dabeesha ayaa ka bilaawday xarunta deegaanka ee magaalada Jiga falada warkana waxay noo soo diyaariyay wariyaha maxamed axmed umar waxa madasha shirarka ee xafiiska caafimaadka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu qabtay munaasabad lagu dahfurayay wareegga labaad ee ololaha talaalka cudurka dabeysha ee sanadka 2019 ka tirsan taariikhda dalkeena waxana wareeggan lagu talaalayaa caruur ka badan 1 milyan iyo 100 kun oo qof oo da'doodu ay ka yartahay 5 sano isla markaana ku kala nool gudaha deegaanka furitaanka munaasabadan lagu dahfurayay wareegga labaad ee ololaha talaalka cudurka dabeysha ayaa waxa hadal furitaanka ka soo jeediyay wasiirka xafiiska caafimaadka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Xasan Ismaaciil ololahan talaalka oo qayb ka ah in uu tirtiro cudurka mutaqaana ee booliyada waxaynu soo wadnay sanadahan oo dhan kaasoo hadda mutaqaana xilliyadiisii ugu dambeysay in cudurka mutaqaana dalkeena iyo deegaankeena laga tirtiro aan hadda ku jirno ololahan waxaa la beegsan doonaa ilaa iyo 1,100,000 oo caruur ah oo 5 sano ka yar in la talaalo oo ku kala nool dhammaan zoonanka uu deegaanka ka kooban yahay iyo degmooyinka waalidka ubadka dhalay waxaan kula daarmayaa inay ciyaalkooda fursadan qaali ugu faa'iideeyaan waxaa dhankiisa isaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka soomaalida itoobiya sheekh cabdiraxmaan xasan xuseen waxaana hadalladiisii ka mid ahaa waxaan leenahay hooyooyinka guryaha jooga nasiib waxaad u yeelateen inaad maartay gurigaaga iyo albaabkaaga shaqaale firfircoon oo loo soo tababaray oo fulinaya waajibaadka shaqo ee la siiyey ee mas-uuliyiintiisa ayeen fulinaya inay albaabkaaga kugu soo garaacaan xaafadaada ay yimaadaan markuu xanuunsado intaad la ordi lahayd ilmaha waxaan leeyahay waalidkii iyo hooyada dhabta ku haysa inta aysan gaarin cudurkaasi tallaalka gee adigoo maartay si aadan naftaada hadhow aadan u hiifin waa dhakhtarkii aada cudurka ugu goyn lahayd cudurka intaadan gaarin caafimaadka intuu qaba gee adoo ka faa'iidaysan haya xigmadda odhanaysa alwiqaayatu khayru min alcilaaj ugu dambeyntiina mas-uuliyiintii munaasabadan ka soo qayb gashay ayaa dhibcaha ugu horreeyay ee tallaalka cudurka dabeysha ku siiyey qaar ka mid ah caruurta da'doodu ay ka yartahay 5 sano adeegii daawinta ee qalliinka indhaha ee bilaashka ah ee ka socday mal la zanaaw meemar rural hospital oo ay ergooda dib ugu helen 420 qof ayaa la soo gabagabeeyay falada warkana waxay noo soo diyaariyay wariyaha farax badi ololahan oo ay ka faa'iideysteen boqolaal dad ah isla markaana aragoodi dib loogu soo celiyay halka qaarna daawooyin iyo muraayadihi aragga la siiyay ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay hospitaalka weyn ee jaamacadda Jigjiga ee Malla Zanaawi Memorial Referral Hospital haddaba wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Xasan Ismaaciil oo aan xafiiskiisa wareysi kula yeelanay ku saabsan ololahan daawaynta iyo qalliinka indhaha wuxuu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu leeyahay ololahani bulshada iyo sida looga faa'iideystay isagoo sidoo kale wasiirku caddeeyay in qorshahan uu yahay mid sii socon doona isla markaana uu qayb ka yahay qorshayaasha xafiiska caafimaadka u yaalla ee lagu yareynayo dadka indha la'aanta la fadhiya sida aad ogtihiin baryahan waxaa ka socday deegaankeena gaar ahaan caasimadda magaalada Jigjiga ololaha qalliinka indhaha waxaanu qorsheysnay ilaa 400 qof in la qalo oo muraayada loo xido ama la daweeyo waxaa lagu soo gabagabeeyey 420 qof ilaa hadda ka faa'iideystay taa macnaheedu waxa weeyaan in ka badan 400 ayaa ka faa'iideystay barnaamijkan waxay yimaadeen iyagoo la hagayo oo aan waxba arkaynin oo qof uu uulku mutaqaana ku hagayo markii qalliinka lagu sameeyeyna dhammaantood
waxay bilaabeen iyagu inay lagu hoodi ku socdaan oo ay aadaan xaafadahoodii oo shaqada ay bilaabaan ee runtii kulli farxad ka muuqatay iyo qof intaas sano ee inda laanaha oo ama guri fadhi ama la hagayay oo maanta markii indhaha loo jeexo farxad ka muuqatay shacabkeena wad garinaysa gees kale qaar ka mid ah dadkii iyaga oo la hagayo goobta oo walaalahan daweynta iyo qalinka indhuhu ka socda la keenay oo aan dareenkooda farxadeed la wadaagnay kadib iyagoo aragooda dib loogu soo celiyay ayaa bogaadin iyo duco kala dul dhacay xukuumaddii isku hawshay qorshahan bilaashka ah ee daweynta iyo qalinka indhaha 7 sano anagu sidaa ilmaha yar agoonta ay hagay jiray dambay ahayd tii guriga ay dhex dhigtay ilaahay baa maanta iga soo bixiyo maalinta dhashay weeye alla kor ha idiin qaadan leeyahay hooyo waa kaas 4 sanadood baa ishan ma garatay xayuub iga saaraa ganacsiga wixii dhanka iga xiga markaan shaqaynayo dhan waxba ma arkay inaan jiidaaba laga yaabay maanta ilaahay baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha waan ku caafimaadnay in dhalaan baan joognay wax walba waan aragnaa buurtii baan aragnaa adigii baan ku aragnaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin kulli shukri burayadii baa nala siiyey wax walba waa nala siiyey dowladdii ilaahay baan ku mahadnaa ilaa saaki waa ka waafakani karaa kalagay awal wiilkayga ay garab qabanay cabdisalaan ma joogo ilaahay mahadla ilaahay garab wiilshayna ay garab qabtay ilaah gurigayga takhtariinta ay geysay shalay haddana waan soo noqday ilaah mahadla haddana kalagay aad tegi rabaa ilaahay haddaan siraha caafimaad waan helnay samaan iyo ficnaan aan helnay nagula garab qabtay awareena waan madoobaa imika waan fiicanahay ilaahay baa mahadaale dowladda iyaduna mahadsan tahay kor allaha ka yeelo eegana caafimaad baanahay fay baanahay wax walba waan arkayaa ololahan daaweynta iyo qalliinka indhaha xukuumadda dowladda deegaanka soomaalida itoobiya sanadihii ugu dambeeyey ay ka furin jirtay degmooyinka iyo gobollada deegaanka imikana muddo 7 ka socday hospitaalka weyn ee jaamacadda jijiga mala zanawi memorial referral hospital ayaa ah mid sii socon doona iyada oo la tagayo goob kasta oo baahi caafimaad oo dhinaca indhihii ay ka jirto shirka qiimeynta warbixinta waxqabadka rubuc labaad ee miisaaniyadka 2019 ee tirsi taariikheedkan dalka Itoobiya degmooyinka gobolka faafan ayaa si rasmi ah uga furmay degmada Obere ee gobolka faafan falada warkina waxay noo soo diyaariyay wariye Maxamed Cabdiwahab in qiimeyn iyo dabagal joogto ah lagu sameeyo shaqooyinka loo igmaday xafiisyada degmooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya waa astaanta iyo halbeega uu xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya ku cabirayo waxqabadka iyo heerka uu marayo horumarka ka hana qaada guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya haddaba waxaa degmada Obere ee gobolkani faafan si rasmi ah uga furmay shirkii qiimeynta waxqabadka 6 bilood ee sanad miisaaniyadeedkan 2019 tirsi taariikheedka dalkeena Itoobiya ee degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkani faafan qiimeyntan oo soo qaban qaabiyay maamulka gobolka faafan ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka faafan mudane Cabdiweli Maxamed Faarax iyo hoggaanka nabadgelyada gobolka faafan mudane Jawhar Muhammad Muuse waxaana furitaankii shirkani ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka faafan mudane Cabdiweli Maxamed Faarax oo sheegay in qodobada ugu muhiimsan shirkan ay yihiin dhageysiga warbixinta waxqabadka dhinacyada horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo sidoo kale arrimaha xisbiga iyadoo si gaar ah qiimeyntan diiradda lagu saarayo qorshaha baabaco ee xukuumadda deegaanku ku tirtirayso saboolnimada isla markaasina bulshada deegaanku ku soo ceshan karaan isku filnaanshiyahoodii barisamaadkii lagu yaqiinay waxaan halkan isku keen yarnay qiimeyntii warbixinta 6 bilood ee 2019 taas oo maarta aan xoogga saarayno qorshayaashii sanadka 2019 inoo qorshaysnaa ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya inoo qorshaysnaa sida baabacadii oo kale waxyaalihii laga qabtay dhammaan shaqooyinkii noo yaalay ee adeeg bixinta hadday noqoto shaqooyinka horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo shaqooyinka xisbigaba taas oo aan xoogga ku saarayno bulshada adeegii loogu talagalay hadduu noqdo caafimaadkii waxbarashadii biyihii beerihii iyo xoolihiiba adeegii loogu talagalay inay sidaas u socdaan iyo in kale marka ka bacdina qiimeynteena markan warbixinta dhageysano xaaladeena aan qiimeyna ka bacdina waxaan geli doonaa gelihiiskii qof walba kaalinteebu ku lahaa macnaha xafiiska caafimaadku kaalintee buu kulahaa xafiiska beeruhu kaalintee buu kulahaa sektor kasta ayaanu qiimeyn doonaa hadii ilaahidmo
intaasi kadib waxaa lagu dagaalay dhageysiga warbixinta waxqabadka degmooyinka gobolka faafan iyadoo ugu horeentiiba qiimeyntan lagu dahfuray degmooyinka oo bare Golchano iyo Tulli Guuleed oo halkaasi ay degmo waliba ku soo bandhigtay warbixintii waxqabadka 6 bilood ee soo dhaafnay ee sanadani 2019 wixii u qabsomay wixii aan u qabsomin iyo sababaha ay u qabsomi waayeenba waxaana dhinaca kale xubnihi ka soo qayb galay shirkan madadaalinayay kooxda fanka iyo suugaanta ee anshax baandhi oo halkaasi ku soo bandhigay hayso ka turjumaya waxqabadka xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya hadaba qiimeyntan oo socon doonta muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa la filayaa marka la soo gabagabeeyo shirkan inay ka soo bixi doonaan waxyaabo gashi u noqonaya howlaha lagu dardargelinayo horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee waqti xaadirkan ka taaba galay guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa daawaday wi halkaas ee tooska naga socotaan way STV cod kormarkii dibcurshada xurunta dhexe ee magaalada Jiga kuwaas waxay daawadayaal warkii naga soo gaaray deegaanka imikanaanu jalacno warkii naga soo gaaray dalka dibadiisa midowga Afrika ayaa sheegay inay guuntay u gaamso doonaan sidii ay sanadkan cusub ee 2018 u xakameyn lahaayeen muusiga ku faafay gudaha wadamada Afrika Ibraahim Cabdul Muuse ayaa inoo si anbaqaadaya faalada warkani Musuqa ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay waxyaabaha lidka ku ah horumarka qaybihiisa kala duwan isla markaana curyaamiyo kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha ee wadamada dunida waxana socda dadaalo ballaaran oo wax lagaga qabanayo guud ahaanba nidaamka la xiriira musuqa hadaba midowga Afrika oo ka shanqariyay waxyeelada uu leeyahay musuqa ayaa shaaca ka qaaday inay guntiga u gaabsadeen sidii ay sanadkan cusub ee 2018 waa tirsa taariikhda reer Yurub ay u xakamayn lahaayeen musuqa ku faafay guud ahaanba wadamada Afrika waxana qorsheysan in si dhaqsa loo gudagalo wax ka qabashada hawshaasi maadaama musuqu dhibaato ba'an ku hayo horumarka wadamada Afrika isla markaana hantida la lunsada ee dhinaca musuqa loo leexsada ay ka badan tahay lacagaha malaayiinta dollar ee ay deynta ku helaan wadamada Afrika arintaasina aynan ku eekeyn dawladda oo kaliya balse ay dadweynuhu ka qayb qaataan oo ay dad badani shaqo ka dhigteen ganacsiga sharci darada iyo waliba lacagaha sida sharci darada la isku xawlo loona baahan yahay in si dhaqsa wax looga qabto si loo kobciyo geedi socodka What we have seen is that the problem of corruption in Africa is bigger than what we thought. arimaha la xiriira dhinaca musuqa ee ka muuqda wadamada Afrika waa kuwa baaxad leh oo ka ballaaran sidii aan moodeynay maxaa yeelay barigii hore musuqa waxa aanu la xiriirin jirnay dawladda oo kaliya hadda laakiin waxaanu ogaanay in uu private sectorku ka musuq badan yahay dawladda oo uu noqday mishiinkii koobaad ee howlahan oo dhan kala waday arintaasina waxa ay dhaawac culus ku tahay bulshadii in la ilaaliyo oo dhaqaalahooda la kobciyo loo baahnaa sidaa darteed si bulshada looga samatax bixiyo dhibaatadaasi waa in la xakameeyo musuqa oo la ebiyo dhammaanba ilaha musuqa hadaba go'aankan uu qaatay midowga Afrika ee lagu xakameynayo musuqa ku faafay wadamada Afrika ayaa u muuqda mid miro dhal noqon doona maadaama ay dhibaatadani musuqu gaadhay meel kasta haatan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka kooxda Chelsea ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay heshiis cusub oo waqti dheer ah ka saxiixday difaaca xilli ciyaareedkan kooxda Antonio Conte sida ajiibkaas kugu muujiyay Andre Ter Stegen kaasoo booskiisa kala baxay David Luiz bilowgii xilli ciyaareedkan ma jirin cid ka fikiray in Andre Ter Stegen soo muuqan karo kooxda koobaad balse markii Antonio Conte iyo Luiz uu soo dhex galay khilaaf ayuu ka faa'iideystay fursadaas Andre Ter Stegen ayaa qalinka ku duugay qandaraas cusub oo muddo 4 sano iyo bar ah wuxuuna 20 sano jirkan ka mid noqday ciyaartoyda Antonio Conte waa arko muhiimadda koobaad oo qorshihiisa David Luiz ayaa dibana u Andre Ter Stegen ka dib markuu khilaafka xoogan soo kala dhaxgalay sagii tababaris Antonio Conte oo la rasmi ah soo saaray Chelsea ayaa lagu yiri in Andre Ter Stegen uu ku dhawaaqay heshiis waqti dheer ah kaasoo lagu abaalmariyay muddo 4 sano iyo bar ah inuu ku sii sugnado garoonka Stamford Bridge oo la sanad jirkan waxa uu naftiisa asaas uga dhigay inuu xubin muhiim ah ka noqdo kooxda Antonio Conte xilli ciyaareedkan isagoo la ilaatan kulan ilaa hadda ka soo muuqday isagoona bandhigiisa fiican uu damaanad qaaday inuu daafac dhexan noqdo Andre Ter Stegen ayaa markii uu qalinka ku duugay qandaraaska cusub ee Stamford Bridge ku hayn doona ilaa 2020 dareenkiisa farxad ka hadlay sawra yar xaqiiqdii wanaag ayaan dareemayaa inaan heshiis cusub sahayay isla markaana waxaan u faraxsanahay inaan mustaqbalka u hore Chelsea kulan badan ayaan ciyaaray waxaana ku raaxaystay kooxda wax kastaba si fiican ayaan u shaqeynayaa ayaa sidaa cusub ee kooxda Chelsea Marian Carseva ayaa sawra yar heshiiska waxa uu abaalmarin u yahay qaab ciyaareedkiisa ajeebka ah Andre Ter Stegen ku soo bandhigay xilli ciyaareedkan gudahan daawadayaal intaasi aan ku soo afmeynaynaa war wixii waqti xadka naga soo gaaray deegaanka iyo dalka dibadiisa
أنا سيد توسد نفس عسين يعني جوا عميرة أحمد أنا جا صعبتي كلا قبل قاتي تمين تورك لما أنت نسكت دوبن أنت عن كل مدوه أنت تمين تين الدم بيا وريد لما أنت نسكت دوبن عن كل رافين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.